kasta wadiyaal ku soo dhawaada saxaafa film journal oo aalaba idin soo gudbisa dhacdooyinka iyo sheekooyinka xiisaha leh waxa kale oo aad inagala socon kartaan www.saxaafafilm.com taawadiyaasheena qiimiga leh waxaan ogeysiinaynaa in website-ka www.saxaafafilm.com ay ka heli doonaan filimadii u dambeeyay ee soo baxay isbuucii ugu dambeeyay ee afkaaga hooyo lagu turjumay waxa kale oo aad ka heli doontaan saxaafafilm.com dhammaan akhbaaraadka ugu dambeeyay ee ku saabsan jilayaasha shirkadaha kale gudisan ee dalkaasi Hindiya filimada ka sameeya waxa aad kale oo ka heli doontaan saxaafafilm.com dhammaan muuqaalada tooska ah ee aynu ka soo qaadano aktarada ka tirsan shirkadda Bollywoodka qaababka filimada loo sameeyo iyo muuqaalada laga soo duubo kuwa ugu dambeeya ee aktarada ka tirsan shirkadda Bollywoodka taawadiyaal Bollywoodka kaliya ma ahane waxa aad kale oo ka heli doontaan dhammaanba aktarada ka wada tirsan shirkadaha kale gudisan sida Tamilka, Malayaamka, Kanada, Bengali iyo Gujarati intaba waxa aad ka heli doontaan saxaafafilm.com oo idin haysa oo diyaarna idin la idin ka qabtirto baahida aad u qabtaan waxa aan kale oo idin la socodsiinaynaa daawadayaasheena qiimiga leh ee ku xiran saxaafafilm channel bartaanu ku leenahay YouTube oo haatan idin ka daawanaysaan inaad ka heli doontaan saxaafafilm.com filimada ugu dambeeyay ee afkaaga hooyo lagu turjumay waxa aan kale ogeysiinaynaa waliba asxaabteena in filimada ay u baahan yihiin in ay daawadaan ay codsigooda inoogu soo gudbin karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee haatan aad iniga daawanaysaan ee saxaafi filimis daawadayaal waxa aan qiimeyn doonaa haddii Allah awood dal raali ka noqdo sida aad u kala tiri badantiin ama codka ugu badan cidda soo gudbisa ayaan filimkooda idin soo dhigi doonaa bartaanu ku leenahay oo ay ballanteenu tahay www.saxaafafilm.com taawadayaal ku soo dhawaada saxaafa filim channel waxaanu barnaamijkan kaga hadlaynaa labada jilaa ee caanka ee Aamir Khan iyo Shahrukh Khan oo ka mid ah aktarada ugu jilleenka wanaagsan shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya taawadayaal sida la wada ogsoon yahay labadan jilaa waxaa ka dhaxaysa xurguf culadeed oo muddo soo jiitantay oo soo bilaabatay sagaashamaadkii ilaa haatan taagan hayeeshee labadan jilaa ayaa dhowr jeer la isku dayay in la dhexdhexaadiyo oo heshiis la dhexdhigo oo ay filim wada sameeyaan hayeeshee ilaa haatan waxaan la haynin directorkii filim isugu keeni lahaa labadan jilaa ee Shahrukh Khan iyo Aamir Khan haddaba taabadayaal waxaa noqotay la yaab in mar qura la arkay labada jilaa ee Shahrukh Khan iyo Aamir Khan oo kulmay haddaba daawadayaal barnaamijka waxa aynu ku falanqaynaynaa qaabka ay u kulmeen labadan jilaa oo la og yahay in ay ka dhaxayso cadaawad aanan dhammaan lahayn sababta keentay cadaawadoodana waxaa loo aaneeyaa in labadan jilaa uu midba midka kale ka aaminsan yahay inuu asaga ka sarreeyo hadday noqon lahayd xagga maqaamka iyo hadday noqon lahayd xagga jilinka inkastoo la wada ogsoon yahay in jilaaga caanka ee Shahrukh Khan uu qaatay magaca King of Bollywood ee ah boqorka Bollywoodka ugu jilinka fiican kana mid ah aktarada ugu biladaha badan oo ku guuleystay ilaa iyo 8 jeer bilada Best Actor ee ay bixiso Filmfare Award halka jilaaga Aamir Khanna uu ku guuleystay 4 jeer oo ay ugu dambeysay sanadka haatan aynu ku jirno oo uu qaatay Best Actor hayeeshee xurguftan dheeraadka ee labada aktar ka dhaxaysa waxaa kale u horeeyay in ay saxaafadda amaba meediyaha ay hadalla aflagaada ay isu mariyeen ugu dambeynna waxaa lagu soo gabagabeeyay in aysan is-aflagaadeyn oo ay xushmadii ku wada noolaadaan oo ay shirkadda uga wada tirsanaadaan maadaama labadan ay sumcad weyn dunida ku leeyihiin dalka Hindiyana aad looga qadariyo waxa uu dagaalkoodii noqday mid hoose oo waxa aalaaba dagaalkooda kiciya marka ay filima sameeyaan labadan jilaa haddaba taawadayaal qaabka ay labadan jilaa u kulmeen ayaynu gudagalaynaaye kulankii maalintii Arbacada ahaa ka dhacay magaalada Mumbai oo ay isugu yimaadeen xiddiga badan oo Bollywoodka ka tirsan tacsidii jilaaga caanka ahaa ee Vinod Khanna amaba mastaana hadba saad u taqaanide ayaa ugu horreyn waxaa tacsidaasi yimid jilaaga caanka ee directorka Farxaan Akhtar iyo gabadha la dhalatay ee iyaduna directorada ah ee Zoya Akhtar waxaa labadaasi weheliyay Ratesh Sidwani ayaa goobta tacsida ay ka dhacaysay ee Nehru Center ee Worli magaalada Mumbai ayaga ayaa ugu soo horreeyay ugu dambeynna waxaa goobta ku soo qulqulay oo si isdaba jooga u yimid jilaayaal aad u badan oo ay ka wada tirsanaayeen jilaaga geeriyooday shirkadda Bollywoodka haddaba jilaayaasha goobta yimid waxaa ka mid ahaa xiddiga aad u badan oo shirkadda Bollywoodka ay ka wada tirsanaayeen marxuunka waxaana ka mid ahaa Arbaas Khan
iyo jilaaga caanka ah ee Arjun Rampal waxa kale oo tacsida yimid Aba Sheekh iyo xaaskiisa Ashwarya Rai Pakshan Abis Big Pakshan ama Amita Pakshan waxa kale oo go'ta yimid Amir Khan iyo xaaskiisa oo wada socday ee Kiran Raw waxa kale oo go'ta yimid jilaaga caanka ee Shayru Khan haddaba goobta ay tacsidu ka dhacaysay oo ay isugu yimaadeen dad aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin jilaayaal iyo dad caadi ah oo ay qaraabo ahaayeen marxuumka geeriyooday ayaa goobta ku sugnaa haddaba ugu dambeyn waxa goobta ku kulmay labadan jilaa oo aysan jirin wax heshiis oo dhaba oo ka dhaxeeyay haata maadaama ay ahayd goobtu goob tacsiya waxa si ixtiraam ay ku jirto ay isu salaameen oo ay tacsida uga qayb qaateen waana markii ugu horeysay oo la arkay labadan jilaa oo si wanaagsan u kulma oo waji ay farxad ku dheehan tahay ay ka muuqato goobta ay wada taagnaayeen waxana arintan loo sababeeyaa iyada oo labadooduba ay ku sugnayeen goobta oo goob tacsi ahayd ayaa laga yaabaa in ay arag kasta ama xanaaq kasta oo ay labadan jilaa isu qabeen inay qarsadeen aktarradii badnaa ee goobta ku sugnaa ayaa aad ugu farxay qaabka ay labadan jilaa ugu dhaqmeen goobta tacsida ee Vinod Khan hayeeshee waxa ay saxaafaddu qortay in laga yaabo in geerida ku timid jilaagan caanka ee Vinod Khan ay ku heshiiyaan labadan jilaa ee muddada dheer ee dhowr iyo labaatan ka sano gaaraysa ay ka dhaxaysay xurgufta dagaal wax kastana waa suurtagal oo waxaaba suurtagala in maalmaha fooddo inuu ugu soo haya salaanta amaba isfahanka dhexmara labadan jilaa in midkood uu ka jawaabo isaga oo ka bixiya faallo uusan kan kala raalli ka ahayn saxaafadda India ayaa caan ku ah inay aalaba ka sheekayso Bollywoodka oo ah halka keliya oo saxaafadda ay ku tiirsan tahay oo ay wararka ka qorto maadaama dalkaasi uusan lahayn kalaabyo isboortiyo iyo waxyaabo kale oo ay saxaafadda ka qoraan waxaana la saadaalinayaa inay tahay saadaal wanaagsan oo dhexmartay labadan jilaa oo ka wada tirsan shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya daawadayaal barnaamijka aynu ku falanqaynaynay labada jilaa ee caanka ee Shayru Khan iyo Amir Khan kulankoodii ay ku kulmeen tacsidii jilaaga caanka ahaa ee Vinod Khan waxa aad barnaamijka ka daawanayseen daawadayaal saxafi Filmis Channel waxaad kaloo barnaamijkan ka dheehan kartaan barta aynu ku leenahay shabakadda www.saxafifilms.com wararka ugu dambeeyay iyo filimada ugu dambeeyay oo afkaaga hooyo lagugu soo turjumay intaba waxaad diyaar kulaa oo ka haqabtiri doontaa www.saxafifilms.com wehelkaaga ka dhigahana mogaanin inaad tiraadid subscribe saxafi filmis si aad ula socotid barnaamijyada xiisaha leh ee ka baxa saxafi filmis channel innagoo isku duuban oo abaaga saxafi filmisna waxaynu idin kaga tegaynaa intaynu dib dambe barnaamij nooca kan oo kale u kulmayno sidaa iyo nabadgelyo.